الدرداء رضي الله عنه مركي الله ويديال أبو الدرداء ساعة وقت جيس عبادتي سوقو قيمة بدن نشك باللقوي حاس كيسا وعيد له فكر جريتني بس عبادته وقو قيمة بدن وأبو الدرداء أولها فكر كان لقي انتو مال فريستو أيو كفكر جري الله عظمة ديسا أيو كفكر جري دين تيلاهي سديت ساعدونا كسب حلاله سديت ساعدونا حق النفط هذه حق الريركاقي حق أوبتكاقي سلمان يا أبو درداء والنبي ولا لي سلمان يو أبو درداء سلمان با سوز ديارت أبو الدرداء حاسكي أبو الدرداء وحو أركي أم الدرداء يو جلكيغا كم وقت نفق ضرو ودركيغونا ماركتانا كدل قوقعي markaasuu ku yidhi waa maxay noloshan aad ku nooshahay waxay ku tiri saaxiibka danina diyo u baahan maaha diyo ma doono uu ka qaaday tiri faraha way dacwaysa moogta walaalka abu darda salmaano walaalka abu darda la yuriidu dunya nina diyo doonay maaha isaga danoo shaqo tagi laha oo dharka naga bedeli laha oo masaarif noo keeni laha soo maahin ha isaga naga mas'uul ha nina diyo maaha faruuq ka qaaday diyo hal waa sugi uu fadhiistay أبو درداء وسعوداء يمده مركز يكتر ورولالك سلمان بافرديو كسوغاي ديبده مركزو ويمده وسلامي عنته مركا ايو سو قاداي عنتدي بو دغاي مركزو كو يدي ده فديسو يلعن مركز ما انو واسومناه شوف صونك جبي بو يلعن لا سنه ولعن habeenkii bay markaas garab seexdeen mar alle markuu salmaan uu dhinaca dhulka dhigay oo abu dardaana uu leeyahay salmaan uu ka seexday markuu yiri isla markii abu darda salaad buu kacay salmaan baa yiri wariya seexo jooji salaado oo seexiyay bal si fiican hadalka u dhageysta meel baan u socdaa hadda kolkuu sina malaha uu ka gamay buu hadana yar kacayo markaas uu war seexo marka كان أوكع كان أوسيحية كان أوكع كان أوسيحية وقت السحر ساعده دنبي يوري إمك كحضبا هو ذا تكنا لبدين بيه مركي وذا تكدين أيو فريسيو حكوري وريا أبو الدرداء يدقيسو ربك حق بك قوليه ريرك أكون حق بك قوليه نفتاد حق بك قوليه دحي دايما يدول بحق سسيبو كيدي وش كامس أبو الدرداء إلا وأن حال صلاة الليل كيس لقى كلا داديي وصون كينا لقى جبيي واللي بدردارا للسيي ما هريني انتو صوص عذيب النبي وكسو دعوي وقال يا رسول الله سلمان بأي مدو صون كينا لقى جبيي صلاة الليل كي حالة تولنا ويقم منعيي أضو هل كان جوغو مرجعي دنايا أيو هذا الكايساقون يقول مرقى النبي محيري صدق سلمان محيري صدق هي محو كوغو يري وحو يغو يري نفتو حق بي كوغو لهدحي اهلكو حق بو كوغو ليهي ربك حق بو كوغو ليهي دمد والب حقيسه سي مركا ابو النبي يقول صدق سلمان رمبو شيغي بي حديث كان نيكا لوغو اخرني ابو الدرداء مسوا انك بلي شيغا حديث كان ايو كو يمدي نيكا هبنكينا صلاه تاغنا هبنكينا صلاه تاغنا maalinkii oo dhan soomana adduunyada faraha ka qaaday xadiisku ninka uu ku yimid waa ninka maahin anigi adiga maaha daa'iman jamaacadu waa iska taqaanaanoo nin baa beri 40 cisho aan ka xaynay mid baa qabto xadiiskaas ku akhriyay markaa uu yimid oo wuxuu yiri sheekh Xuseenow anu inima raacayo buu yiri he xadiis adiga qariseen baa la sheegay buu yiri markaasaan ku yidhi balxuu haddee xadiis way badantay annagu culummo ma niine arday wixii culummada ka soo maqleen dadka u sheegaanahay muxuu ahaa dee xadiisku waa sada waxaa laygu yidhi naftu xaq bay kugu leedahay islaantu xaq bay kugu leedahay rabbiga xaq buu kugu leeyahay dee markaad islaanta iga soo kaxayseen ee adduunyada iga soo kaxayseen dee aw xuquuqdiisa uma dayicin buu yidhi war xadiisku waa sax weeyaane adiga iyo aniga maanta sidan aan ku jirno aakhiradeenni baa dulman maanta waqtigeennii adduunyada u batay mise aakhirada
baliga jawaaba midku u batay waqtigeennii adduunyuu u badan yahay qalbigeenna maanta maxaa ku weyn adduunye mise aakhirada adduunyadaa ku weyn walaalayaal diinta nuqsaanteedu inama taabanaysa maanta laakiin nin walba reerkiisa nuqsaanta soo gaadha way taabanaysaa saa darteed waxaan walaal iskugu nasteexaynaynaa oon isku baraarujinaynaa mar walba inaan diinta qaybta aad ka qaadan karto waad ka qaadan kartaa dadka muslimiintana ilaahay waxa uu ka dalbu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican waana walaalo ilahay baa walaalo ka dhiga muslimiinta waxay walaalo ku yihiinna waa maxay alislaam diinta islaamkan walaalo ku nahay diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonaya walaalayaal oo qofka muslimka kale waa walaalkii walaalka muslimka haddaad wax taraynin sharkaaga ummadda ka hayso calaa kulli muslimin sadaqa waagu markuu barya buu rasuulku yidhi qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo in lam yajid buu yidhi hadduu haysanna fayacmalu biyadihi gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi fayanfac nafsahu naftiisana waxbuu tari wayatasadaqu walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin markaasuu in lam yacmal hadduu samayn sidaana markaasuu nebigu yidhi yuciinu da alxaajati almalhuuf qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatay madluumka ayuu xooggiisa ku caawino uu u gurman oo wuxuu leeyahy war ninkaa waa laga gardaranya gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya hadduuna sidaa samayn baa nebiga laga yidhi wuxuu nebigu yidhi ya'mur bilkhayri dadku wanaagga fari hadduuna sidaa samaynna sharkiisuu ummadda ka haysan uu meel kala fadhiisan intaabaa qofka muminka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi war muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto ood cilmigaaga wax ku tarto oo dhaqaalahaaga wax ku tarto oo caqligaaga wax ku tarto oo xooggaaga wax ku tarto oo hadalkaaga wax ku tarto haddaa intaa midna lagaa waayey sharka adiga ilaahay kugu abuuray dee ummadda meel kala fadhiiso oo axaadiista isordhig sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa diilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi markaa dadka muslimiintu walaal waa walaalo ilaahay baa walaalo ka dhigay waa inaad naftaada ha u noolaan waxaad tidhaahdaa anigu walaalkay baan u noolahay waxaan hayana walaalkay baan u hayaa ghaswadii yarmuuk 3 nin oo asxaabtii nebiga maxamed ka mid a ayaa dhaawac halisa lagu soo gaadhay marka kii horreeye la gaadhay wuxuu leeyay biyo igu qabta cikrimu ahaa markii biyihii la yidhi hal lagu qabto hal la siiyo ayuu wuxuu maqlay mid kaleoo ka shisheeyoo leh biyo markaasuu anu waan roonahe isaga la gaadhay biyaha kii baa lala dul yimid kiina wuxuu maqlay ku kaloo leh biyo marka anu waan roonay ka kale la gaadha saddexdoodii iyadoo ninnagu biyihii ka ban oo ninba ninka kale u doorbidayu leey isaga la gaadha ayaa saddexdii naftu ka wada dhacday mar keliya anuu han dhinto walaalkay ha noolaado muslimiintuna maanta maxay marayaan anuu ha noolaado adu iska dhimo wixii fiicanna anay igu fiican yihiin wixii xunna aday kugu xun yihiin war waxaasi nolol maaha nolosha islaamku waa maxay walaalayaal waa inaad garataa muslimka walaalkaaya shahaadanaya ya waa gacan adiga kaa maqan intuu kaa maqan yahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan saasuu nebigu yidhi yashuddu bacduhu bacda ka maraykanka halka ugu dambaysa joogee muslimka dhibaataysan ka halkan joogaa la rabaa inuu ka murugoodo u duceeyo maxaad ducaynaynaa maanta tv-gaad furiyo wax alliya waxa dhimanaya ee dhammaaday waa muslim markaasaa muslimiintii qaarkood jaad bay raabsanayaan jaad cunto wayandur wuxuu arkayaa muslimiintii oo baaba'day oo la baabi'iyey xataa inuu daawado maaha inuu murugoodo ahayd xaaladda muslimiinta waa in laga murugoodo dhibaatada muslimiinta haysata ninka aan ka murgin ka mid maha buu rasuulku xadiisku yidhi haddaad ummadda wax ku tarayn ficilkaaga duca wax ku tar haddaad duca lagaa waayeyna sharkaaga ummadda ka hayso oo dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay muslimiintu isku damqadaan saas kugu duubnaadaan caamada iyo culummada inay isku xidhnaato
dhallinyaradii odayadu inay isku xidhnaadaan oo dadka muslimiintu ay noqdaan inama almu'minuuna ikhwa ummad buu nebigu diyaariyey ummad ninka la odhan jiray qays ibnu mataatiya alkhasraji maskiidkii nebiga inuu soo galay alayh slat slaam waa khasraji halkaa waxaa fadhida ansaar aws khasraj muhaajiriin xalaqad wuxuu dul tegay bilaal iyo salmaan iyo camaar ay fadhiyaan markaasuu yidhi kuwa haddeetoola maxaa looga baahan yahay buu yidhi kuwa ninku tolkii buu hele mucaad binu jabal baa ninkii halkaa qabtay war maxaa tidhi waan kaftamayna hadalkaana waan idhay markaasuu mucaad halkaa isagoo hayuu nebiga ninkii u geeyey sal ly slam markaasaa rasuulka wejigiisii bedilmay masaajidkuu soo galay mambarkuu fuulay saxaabadii oo dhan baa loo wada yeedhay khudbad buu nebigu bilaabo khudbad dheer maahayna khudbad gaaban bay ahayd wuxuu yidhi waryaada rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi diintiinnuna waa mid keliya carabiyadduna aabba iyo hooyeynima buu ka yidhi faman tacallamaha ninka luqada carabiyadda ku hadalkayga bartay waa carabi intaa markuu nebigu yidhi buu khudbaddii ka dhaadhacay mucaad binu jabal weli ninkii halkii buu hayaa kana nebi allow maxaad odhan buu ka yidhi kaa naarta u daa buu yidhi naartaa kaaga filan naarta u daa buu ka yidhi maalintii abubakar la doortay khilaafada loo doortay qabaa'ilkii ridoobay isagoo murtada ninkii la soo dilay waa kelmaddaa wuxuu diinta kaga baxay kelmad ummadda casabiyad iyo qabyaalad ku abuuraysa ayuu ku dhex tuuray masjidkii rasuulkeenna wuxuu idhi kuwa maxaa looga baahan yahay haddeetoole waa bilaal alxabashi salmaan alfarisi suhayb alruumi radia allahu canhum raggii diinta islaamka asaaska u ahaa ayuu ku leeyahay kuwa maxaa looga baahan yahay ninku tolkii buu helay haddeetoole kelmaddaa uu yidhi baa ilaahay ninka raxmaddii kala noqday mar labaad oo diinta ilahay u ka qaatay isagoo murtadana la soo dilay marka ikhwat aliimaani walislaam khayr baa inaga muuqda dad muslimiina oo luqo keliya ku hadlayaan nahay ilaahay baa naga dhigay waa ilaahay waa inoo nicmeeyey wallaahi nicmadda ay soomaalidu haysato carabtay diintu luqadooda ku soo degta ma haysata maanta masaajidda iyo culummada iyo ardayda xafadatu kitaab illaahiya iyo maaragtaani madaarista iyo nashaadka dacawiga ee meel alliya meeshay soomaali ay degtoo dhan maanta ka socda carabtii qur'aanku luqadooda iyo dalkooda ugu soo degay wallahi inay nicmaddaa haysan maanta ayaan dhawayto annagoo madiinat almunawara joogna xashkii iminka matcamaan ka cuntaynayna ayaan ku aragnay nin dhallinyaroo sacuudi oo surwaal gaaban halkaa ku jooga sita jiwaar masjid nabowi agtiisa matcam masaajidkii nebi maxamed aan ka dheerayn ayuu surwaal gaaban sita sheekh ismaaciil baa iga dhor bulxuseen oo eeg buu yidhi haan eegaa baan ka yidhi sheekh waa wax laga murugooday jabuuti oo waddan uu gaal isticmaarsanayeyna sagaashameeyadii baa noogu dambaysay qof surwaal gaaban qaata waxaan ka wadaa nicmadda inaku aan haysana maanta saxwada diiniga cilmiga dacawiga masaajidda iyo bii'adda diiniga ee mujtamaceenna luqadeenna ku hadlaya ilaahay siiyey war waa nicmo ilaahayna siiye ilahay aan ugu mahadinno lain shakartum la asiidannakum shukriguna waa maxay xamdi maaha shukrigu waa shukru ljawaarix bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tazaadu nicam xamdigu waa ka carabka weeyaan shukriguna waa ka camalka weeyaan salaatu leylku nebigu u kacay rakacad keliyuu ku tukaday 5 juziye badh ilaa lugihii barreen caaisha ku tidhi lima tasnacu haada waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar muxuu ku jawaabay afalaa uxibu an akuuna cabdan hada huwa shukr marka nicmadda ilaahayna siiyey inaan ku shukrino oo masaajideenna tacliinteenna dacwaddeenna khayrka aan ka wada shaqayna soo diyaar manihin insha allah dhahada waan isoo ziyaaranay saad noo soo dhoweyseen ardaydiinna culummadiinna quraadiinna allah inii soo dhoweeyey ninkana annaguna jabuuti baan nagu soo dhoweynaya noo kaalaya insha allah ya
reer Nairobi raisli ma socotaan maxay nagu dhacay waxu baad dhisaysan aqla dhaadheer insha Allah khayrkana waan biirinayna soo diyaar ma nihin dambigeena Allah dhaaf dambiga waalidiinteena Allah dhaaf diinta Allah inoo macaaneeyo maralkeena Allah shaafiyo mawtaadkeena Allah u naxariisto muslimiinta meel ay joogaan kurbada iyo xiriiriga Allah ka qaado muwaafaqay midnimada muslimiinta meel ay joogaan Allah siiyo isma haday kar Allah ina hadeeyo sallallahu ala nabiyina muhammad